حسبه تلدي وكجلي شل كي كده عبر عا سياسات تلا ولا جدبيي وعليكم هاتين حبني جوه ريح حسبه جها كهضلي فنتي وحويا هدي وقاري غلب مه طور قفوا سارم باكل نتور ركابة لكن هذه تلدو كه غلب نتور أمد باكل ما تدن أكو بابا هذا تلدم باكل رقم ذا واحد عادي تلدي باغلب نتي واركيسين مدحويني قرنك عيال السور فريسيه دتك ري سومالان اي مدحوينه هو يحي ايادو قويس لا شريو رير برعه ايا وزير هدي حكومه كتر سنه اي مدحوينه وحيو كلا ابتريين رير سومالان قارنا وي تكورن وحي كدغين وحان رير سومالان هين مدحوينه مدحوينه هين وزيرهن وزيره وهين قارنا وي waxay sheegteen xilfi iyo in ay ayagu Soomaaliland yihiin oo maalinkan maanta waxay su dhidhiibaan anigu runtii waxaan aad uga xumahay tacabki qarankan loo soo galay ee marna loo soo halgamay ee dhigu ku daatay markii labaadna dhowr iyo labaatan sano ee dalka gudiisa ku jiray aynu doonaynay inaynu qaranimo sameyno aynu doonaynay inaynu dimuqraadiyad sameyno aynu doonaynay in laynagu ictiraafayno adduunka ka mid noqono مرحلة كلية تا تي كوبية سجاشن كية تدوبية سجاشن كارك نمريني وان عالم كحبين جو جين حتى عيدو دي جو دادين حبين جو جين إن إيه ما أنت فدي حد إن دي بدأ أصاب حضور دتك إلى الدعوة ده عيدو قرر لي نموذجيو وان عالم سماي سنلي أو دستور سماي سنلي أو شروع سماي سنلي إن أين قيس قيس إن كاء حتى لجرن وايو إن لا لفق وحياة بقار للي مفجاره تسوى نسيب دره dalkan anigu waxaan ka tirsanaa xisbigii dimuqraadiyadda dalkan horseeday ilaahay naxariistay maxamed xaji ibraahin ciqaal ka madaxda ahaa markii dambena daahir ciqaal ka madaxda noqday xisbigii udub iyo xukuumaddii udub laguma aqoon waxa ummadii arkaysaan shacabkii waxa arkaysaan dibad iyo gudaha la yaabantii laguma aqoon xisbigii udub wuxuu ahaa xisbigii soo barbaariyay ee higeliyay dimuqraadiyadda maanta aynu ku naaloonayno ee wutiitiga ku jirta inay burburto ee qabiilkii dib laynoogu celiyay qoys qoyskii ayuu ahaa laba doorashooyin badan buu sameeyey laba doorasho madaxtooyuu sameeyey tii labadii kun iyo saddexdii wuxuu ku helay doorashada ama codkii dadku siiyey wuxuu ahaa fast majority intay ugu yartay lix iyo labaatan kun oo cod buu ku helay ayagoo kulmiya xisbi mucaarid ah ayay awoodeen ama ay fawdo ku sigteen inay dalka geliyaan oo sanaaduuqdii taalle ee udub laga wada dhegsan yahay inay gubeen ragga maanta uu halgamaya hoggaanka xisbiga ee kulmiye waxa si degan loo xalilay mushkiladda waxaa laga gaaray sideetankii cod ee ugu dambeeyey markay wixii kale dhan gubeen waxaanay dhagahay ugu qaadan karayna afar iyo labaatan saacadood lagu faanayaa sideetan cod baanu kaga tagnay sideetan cod kaga tagnay been baa kaga tagteen waxaa kaga tagteen wixii aa samayseen ee aa xumayseen baanu qarinaanu sida caalamka ha ku ibsatay Soomaaliland sideetanka u qira waana la ydiin qira doorashadii labaad ee dhacday dowlad iyo qaran iyo xisbi baa la ahaa siday u dhacday waynu isla wada ognahay Soomaaliland oo dhan baa dooratay baan anigu isleenahay idinka hiilisay haddaa udub haydeen madaxweyne Siilaanyo qabiil aan ku jirin iyo deegaan aan ku jirin doorashadiisii madaxweynaha may jirin faraawna wuu iska jiray iyo markaaba boob iyo qabyaalad heeris aqiisa ma wax lagu doortay markay ugu hooseyso tii maanta tii horta markay halkaa maraysay madaxweynihii markaa joogay ee afrikaanka ahaa ee awoodii dalka hayay muranna muugelin shakina muugelin si gobonnimo ah xukuumaddii iyo madaxweynihii markaa joogay ayay xilkii u wareejiyeen maanta waxaa muuqata rafadka dhacaya iyo foolxumada socota ee miidiyaha dadkii talada u hayay dalka la soo hor fadhiisanayaan inaanay ka muuqan kulmiye haddii laga helo maanta inay xukunka wareejiyaan xukunkiiba qabiil baa loogu abtiriyey doorashadii qabiil baa loogu abtiriyey taas waa nasiib darro weyn waxaynu dadka dibad iyo gudaba ka tacsiyadaynaynaa haddaannu xisbiga wadani dhibaatada halkaa ka dhacday ee nacabkeennuna inagu wiirsanayo ninkiina steexa ay reer Soomaaliland aad uga naxay in madaxweynihii qaranka ee astaantii qaranka midnimada qaranka ahaa iyo wasiiradii qaranka
ee wadani uu ahaa wasiirada iyo madaxweynihii wadani uu ahaa wasiirka in waftigii markaas socday la kala qoleeyo oo qoysna lala shiro oo hadii laba shiro laga faqay wasiiradii iyo dadkii wasiiradii waxay dhageysteen aniga waxay la dhageysteen oo mucaarida wasiiradii axmed sinaay la socday ee aan labada haybood meesha ku shiraa ahayn aniga waxay ila dhageysteen oo aan weliba aad uga xumahay abtigaygii kalgacaylka siilaayo ku ooyayey in dibaddan la dhigo waxay ila dhageysteen wixii miidiya ka soo baxay haddii laga faqay wasiiradii la socday maxaa shacabkii miidiya loogu soo daayay halkaana waxaan u arkaa maxaa mawaali baa jirta bini'aadamku waxay odhan jiray maryahaaga xun laguma maydho shaarica talada badh baa la hojiyaa hoga la saaraa waxa meesha taalla foolxumo weyn maanta calankeenni wuu dhaawacan yahay qarannimadeennina way dhaawacantay shacabka reer soomaalilandna waan ka tacasiyadaynaynaa xisbigan wadani waxa maanta ku wada jira saddexdii xisbi qaran ee aasaasay qarannimada dimuqraadiyadda ee kulmiye iyo ucid iyo udub haybaan ku jirinna ma jirto kaadariskii soo saaray xisbiga kulmiye maanta waa wadani halkaa waxaa burburkaa aanay dareemayn ee geyeysiiyey in la xoqo nabarro bogsaday oo qabyaalad wax lagu ololeeyo waxaa u muuqataa dee markay arkeen dadkiinu ka dareeray inay taa ku kambeyngareeyaan fariintan halkan madaxweynaha qaranka uga dirayo waxa weeyaan madaxweyne halkaa waa maanta waxaa kuu turaya mucaaridka ee maxaafid kuu turi maayaan dadka halkaa ku soo fadhiisiyey ee kaa hadliyey ee wixii la dhagaystay ku hadlayey qarannimadii soomaalilan iyo calankanba way duuduubeen umay turin xisbiga wadani iyo mucaaridka kuu turayey wixii aad samayn jirteen waa garanaysaan markaa mucaaridka ahaydeen annakuna an muxaafidka ahayn eenu ku dulqaadan jirnay maanta mucaaridkii baa dulqaadanaya maanta shacabkii baa dulqaadanaya waxaa la isweydiinayaa halkay kusii socotaa soomaalilan intee baase la sii dulqaadan karayaa hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa abaaraa dhacay oo la yidhi madaxweynuhu uu baxay ololay noqotay ololay noqotay waxaa la yaab leh dadkii abaarta ku jiray in abaartii wixii la siin lahaa loo la yidhaahdo waxaa ku dhawaaqaysaan horta iyagoo gobolkii jooga xaruntii gobolka ee qaranka ee baresaabka xafiiskii iyagoo jooga in la yidhaha horta kulmiyo ku dhawaaqa aanu biyihii idin siinna wixii aanu idin wadneen waana ka daawateen tv-yada kelmadda halkudhagaana ilaa weyne waxa weeye ugu qaalisan hadalkayga madaxweynihii siilaayo ku wareejiyay xilka daahir yaalo kaahin ee sida nadiifta ugu wareejiyey maalin sidan oo kalaa wax loo abtiriyey miidiyaha wuxuu ka yidhaa ogeydeen soomaalilan waxay u baahan tahay wax xukuma oo u taliya ee uma baahna wax u abtiriya war ilaha baan idinku dhaarshay miyaan abtirsinimadiina haysan halkaynu ku gaadhaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.